waa sistam cusub oo maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay inuu ka hirgeliyo wadooyinka Muqdisho, gaar ahaan goobaha biyaha ay fariistaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka hirgeliyay biyo mareen loogu talagalay inuu qaado biyaha fadhiista mid ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Wadadan waxa ay ka baxdaa 4 darjiino iyada oo tagta isgoyska Juba, waxaana lagu magacaabaa wadada Jubada Sare, halka loo yaqaano Kutubaqaad ayay biyuhu fariisan jireen. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa hirgeliyay biyo mareen biyaha ku dara badda, waxaana tubada ka tagta halkan ay toos u tagaysaa dhanka xeebta. Waxaa kaloo jira biyo mareen kale oo ka soo bilaabma warta Boondheere, warta Tumbuluq ilaa badda, waxayna martaa agagaarka daljirka X wasaaradda caafimaadka, Xaawataako iyo tiyaatarka ilaa laga soo gaarayo Tumbuluq Xamarweyne. Kadibna waxaa tubadaasi ay biyaha ku dareysaa badda, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu wadaa qorshe iyana biyo mareenno loogu sameynayo goobaha kale ee biyuhu ay fariistaan ee ka midka caasimadda. Magaaladan tan iyo burburkii ma helin meelo waaweyn oo biyo qabadyo ah iyo sewage system, balse dadaallo aan sameynay ayaan waxaan ku gaarsiinay meelo yacni badan oo biyo fariisiya ah, ayaan ku guuleysanay inaan sewage system u sameyno, islamarkaas biyihii fariisanaya aan ku darno badda. Midaan maanta aan kormeerayno waa mid ka mid ah biyaha fariista magaalada, gaar ahaan yacni Manaboli iyo aagaas. Halkaas waxaa ka socda sewage system muddo soo socday, haddana gebagaba ah, oo aan rajaynayno Manaboli biyihii fariisi jiray inay gaaraan badda. Sewage-kan ayaan rabnaa marka uu naga dhammaado inaan ku xallino meelaha kale ee haray oo biyo fariisiyada ah. Tilaabadan uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ee uu horkacayo duqa Muqdisho Cumar Filishe ayaa muhiim u ah caasimadda, iyada oo u horseedi doonta in wadooyinka Muqdisho xilli roobaadyada iyo xilliyada kaleba dadka iyo gaadiidkuba si isku mid ay u isticmaalaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.